باشر محمد فارح قدوميها قلق قلها وكيلة دي سومالي لانا يا مانتا كولان لقاتي وفتي بلاران وكسو دميدا ويوروب كولان كانو ورباهين دو دبتشو كهيدس لماركا انا البابدو اسكو قل لابناين يا ماركو سو دمادي وحا ورباهين جاسي ودشير اولها اللي قدوميها قلها وكيلة دي سومالي لان مدن باشر محمد فارح يسيدو كلميسيس آتان ويدو هايدا ويني دو هقامين يسي وفتي غني ايقو اللبادل ان عبا كحو قرمي وحيا بها ينتي كولان كنيس عضي اسلا سو قادين باشر محمد فارح قدوميها قلها وكيلة دي سومالي لأن أصدقوا هذا الكهورية يا كهالي وحيابها لك وضع هالي كل أنكني وحان يري سكول الحجرة وحاج لصعودة إيه ربسنت في كيدي لصعودة إيه وفت كانوا يمي وحي سوو جرتا إنا وحي هوريال سوالين لسيينا قيمينا يان وحي عصبنا عن كوضع هذا النو وحان نودي بني باهيدي بارلمان كوب باهنا ودن إيسو سند إيسو شان سنة ee yidana waa qoloyinka naga caawiya ee baarlamaanka caawiya ee waxaan doonaynaa maadaama doorasho soo socoto xeerar badan golaha yaaliin macaawinadii ay nisay jireen in la kordhiyo oo intii hore laga badiyo si hawlaha golaha u yaal ay la dhameystiro ee yidana aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa inay markasna caawiso waxa weeye xafiis bay ku leeyeen ee waxaan doonaynaa macaawirada in la sii kordhiyo xeerarkan yaal inaanu dhammaystiro haddii golaha horyaal inay naga caawiyaan sidii xildhibaanada iyo komiteedu u tegi lahaayeen gobollada shaqooyinkii loo idmaday golaha si uu u qabsana waxay u baahan tahay funds bay u baahan tahay marka waxaanu rajaynaynaa waxa weeye in macaawirooyinku ay kordhiyeen waad ogtiina markii hore soomaaliya iyo somaliland baa la siin jiray hadda xamar waxaa ka dirlaacay states fara badan ayaa ka marka lacagtii UNDP bixin jirtay waxa weeye states ka badan Soomaaliya baa lacagtii ku badatay marka wax yar baa naga soo gaaray marka waxaan ka wada hadlaynaa in sheerka qaybtayadii nala siiyo si koluhu shaqadiisa u guto Mrs. Atan oo iyadu ahayd haweeneyda hoggaaminaysay waftigan ee ka socda midowga Yurub ayaa iyana ka hadashay waxyaabaha gudoomiyaha kaga wada hadleen kulankaasi iyadoo sheegtay in waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda ay dalka u yimaadeen ay ka mid tahay inay dabagal iyo qiimeyn ku sameyn doonaan mashruucyada kala duwan ee midowga Yurub ka geysto deegaanada Soomaaliland waxaana intaas ku dartay in gudoomiyaha golaha wakiilada iyo waftigeedu isla soo qaadeen doorka uu ka ciyaari doono midowga Yurub doorashada golaha wakiilada Soomaaliland ee nagu soo food kale horraanta sanadka 2019 ka ayadoo intaas ku dartay inay sii wadi doonaan mashruucyada horumarineed iyo dhanka taageerada doorashooyinka ay ka geystaan deegaanada Soomaaliland Yes okay thank you very much we are here from the European Union and together with a group of experts to assess the past assistance provided by the European Union to the Somaliland Parliament. Abdi Samad, Ali Ahmed, Star TV, Hargeisa.